yaabaa inaan sii joogo halkan 2030 ama 2040 haddii aanu caalamku markaa dhammaan uusan suulin. Hadda waxaan rabaa inaan ogaado halkeen joogay 1979 ka hor markaan dhintase halkeen ahaan doonaan joogi doonaa. Haddii la ii qoray inaan caalamkan joogi doono muddadaasi xadidan yaan matala aniga. walaalka su'aal buu na weydiiyey wuxuu sheegay inuu dhashay 1979 haddana uu joogo dowladda Imaaraadka. wuxuuna rabaa inuu ogaado halkuu ahaan doono dhimashadiisa kadib. wuxuu leeyahay ku dhawaad 2030 kadib haddii caalamku uu sii jiro halkee buu ahaan doona dhimashadiisa kadib, sidoo kale sayuu matalaa. walaal adigu naftaada unbaad matashaa. haddii wax isbedela aysan kugu dhicin oo aad waxba qarin adigu naftaada unbaad matashaa oo dabiici tahay. taas waa nambarka koowaad. arrinta ku saabsan markaad dhimata kadib adigii ay ku xiran tahay waxaad raacsan tahay. haddaad raacsan tahay kitaabka kutubta ugu dambeeya qur-aanka kariimka dhimashadaada kadib jannada ayaad geli doontaa. haddii aad khilaafsan tahay sharciga allah oo aad khilaafsan tahay kitaabka ugu dambeeya kutubta waa qur-aanka jaxiimo ayaad geli doontaa. haddaba haddaad aqbasho maanta amarada ilaahay wixii aad samaynaysay laga soo bilaabo 1979 ilaa maanta ay tahay 14 abriil 2012 waa lagu cafin doonaa dhammaantood. kulli waa lagu dhaafayaa. sidaa darteed waxaad hore u samaysana laguma xisaabinayo. sababtoo rasuulkeena Muxammad sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiri ilbiriqsiga iyo xilligu qofku islaamka soo galo dhammaan dunuubtiisa hore dhan waa laga tirayaa. sidaa darteed iyadoo la cuskanaya inta aad raacsan tahay tacaaliimta allah subxaanahu wa tacaala waxaan awoodaa inaan kuu sheego halkaad ahaan laakiin ma garanayso markaad dhimanayso. haddii aad tiraado adiga arrintan aniga ma garanayo maxaan samayn doonaa laga yaaba inaan noolaan doono ilaa 2030. sidaa darteed aniga islaamka waxaan geli doonaa sanadka 2029. walaal aniguna ma aqaano adiguna ma garanaysid inta aan noolaan doono. sidoo kale waxaa tiri haddii caalamku uu sii jiro aniga ma garan karo marka caalamku dhamaanayo. allah wuxuu ku leeyahay qur-aanka suuratu luqmaan suuradda 31 aayadda 34 ma jiro axad aan ilaahay ahayn. Are you tired of running out of data and paying a fortune to top up? Imagine a messaging app that hayno garanaya goormeen saacadu dhacaysa goormeen adduunku dhamaanaya anagu ma ogin masaladan sii joogi doonaa. sidoo kale ma ogin waqtiga ilaa goormeen sii noolaan doonaa. sidaa darteed waxaa wanaagsan inaad aqbasho xaqiiqada ilbiriqsiga aad ogaato. adiga laguma xisaabin doono wixii kadibna waxaa isku dayaysaa inaad ku dadaasho inaad raacdo tacaaliimta intii awoodaada. sidaa darteed arrinta ah halkee baad ahaan doontaa dhimashadaada kadib adiga ku xiran tahay. anigu waxaan awoodaa oo kaliya inaan ku tusiyo waddada. allah wuxuu ku leeyahay qur-aanka suuratul ghaashiya suuradda 8 aayadda 21 ilaa aayadda 22 فذكر إنما أنت مذكر. وحنو شيء إلا قاعد دوني أو كلية فرنتنا لكن موضوع هنون أنت وحكوجرك عنت على سبحانه وتعالى. سدرت ذو حربينا كويدي ولا لما شذا هذا كده مجانا ضرطام سجحيمه. لما شذا هذا كده مجانا ضرطام سجحيمه. دبهان ما قرني sababtoo ah marka aniga la eego jannada jaxiima halkan ayaa laga heli karayaa. xulashadu waa xageena. haatani waa naciimada jaxiima waqtiyeysan tahay ama way suulaysaa. sidaan hore u sheegay quraanku wuxuu ku leeyahay suuratul mulk suuradda 7 aayadda 2 alladhi khalaqa al-mawta wal hayata. allah waa kan abuuray dhimashada iyo nolosha si uu idin imtixaano kiinaba samaysanaya camal wanaagsan. adduunyadan waxay u taagan tahay imtixaan. tani waa imtixaan qofka xilligan waa dhexdhexaad waa 60 ama 70 sano. qaarkood iyagoo saylaasan ay dhintaan qaar kale konton bay ku dhintaan qaar baa 100 ku dhintaan laakiin da'da dhexdhexaadka waa marka waa marxalad waqtiyeysan. nolosha xigtase waa weliga. darteed waxaa leedahay jannada jaxiima halkan bay jiraan. isku dayaysaa inaad adduunyada naciimay janno ka dhigto adigoo maal iyo kaydad badan jamcinaya khamrada iska cabaya. nolosha xigta jaxiima ayay noqon doontaa. sadarta allah suurtuud marka la eego kuwaasi doonaya naciimada adduunyo allah wuxuu siin doonaa naciimada adduunyo wuxuuna ka xarimi doonaa naciimada aakhiro. doonaya naciimada aakhiro allah tan adduunyo iyo tan aakhiro wuu siin doonaa. sadarta haddaad tahay ganacsade oo midkood kugu yiraahdo dhibaatooyin yaryar ayaa ku soo maraya iyo culaysyo yaryar muddo 70 sano ah kadibna nolosha xigta waxaad ku jiri doontaa naciimad daa'ima iyo farxad aan dhammaad lahayn. noloshan waxba maaha marka la barbar dhigo nolosha xigta.
كجناحة أنهار وحن إن هذا ديدي دون إن هذا وجهه دبعتوين كاي مشاكل شاير إنسان هذا هاير تصال هذه الامتحان لا إذا حاجة كهر وإن تداشر وشقيسة وهذا مدير نصيحا مدقابة كتب الامتحان كان نفسر تجهيزه هذا حاجة كهر ودارسة ودارسة لكن مستقبل كأي ونكسر عندهم ويسلم من ولا الرشم وامتحان مرك الله إيجا نلش آخره هذا تهيئته ما هي شو وأدرو ما يسمى بوقت هندوجا سيدا كنت مثل داجا إذا بوقت طبعات جنسة في الحجبانات فقرة أفر إلا شن حكشة كارثة ونار جانا ونار حكتة جان نلل وحلا معناتها نلش حكتة قرآن كهالله سيدرت نلش ويتمت نلل كلاحة noloshu dhimasho kadib nolol mar kale nolosha wareegeeda iyo soo bixinta laguma sheegin fiidaaga isagu wuxuu ka sheekay buunar jaanam macnaheedu tahay nolosha xigta ama aakhiro sidoo kale quraanka waa lagu sheegay dadka ninka wanaagsan wuxuu fikiri doonaa sida ganacsade oo nolosha aakhiro ayuu ogyahay inay wax badan ka wanaagsan tahay tan hadda la joogo aad ay daciif u tahay noloshan adduunyo marka la barbar dhigo nolosha aakhiro سأنتت هذا روح عقل بدن ما تيجي تدينا مشاكل يردوني ذا كمرتو سيادو راح يسطون نرش آخره وأكون ولا تجنّو ينعيمه سأدرت ولا التيبات تعيش هاي جنّي جحيم نرش آخره ولا الحمد موحد دون إنسان جنّو أما جحيمه نرش آخره ما يمضني ما أمسني إني نرى الله بعد جرتو سببتها هذه نرى الله بعد جرتو قلت هندوق مرميسن تاعي ها ورميسن تاعي في داق مرميسن تاعي إلها قارب وقت كقرن يا رميسن هاي وكلي في داق مرميسن تاعي ها لكن كما قالوا في داق لكن ورميسن تاعي نبوه مقدس يحيى حاضر هذا إن حق على لقيته تجاد رميسن تاعي مايا أنا بين الإله أيام رميسن هاي أذيكو إله بعدها لما كان إله أيام يبين واسدة هندو ولا هاي وما حقيقة حتى إله ما قرنايو أنيقا وحلا ذا إله بان هاي أذيكو إله بان هاي مركان كويدي قاحدة إله نوح هذا ما أصدرت ذو أهلكم بحياة ما أقانو أنيقا ما أقانو أنيقا نفتي ذو ما نقانا حقاك وحلا ذا إله بان هاي أذيكو إله بان هاي ما بإلهي كم إذا أنا واحد كويدي قاحدة إله كده واحد إيش إن هذا نقرني هذيك إنجليش ميت بعض لسام سواح كليش بنقول يا حتى بوام حق قاحدة إله ما قايش كرايو هذا بعض أنا نقرني من زي ما تقول أنا شايسين لكن واندريني كراي قريب كستو هنا يوم جرا وام حق قاحدة إله وحلنا مال كستا يوجد عليكم إله بقى سواح كلا كستا كهر إيه قاش إله ما هو هذه قاش هذا إله أيضا صح هين ونقول شيء دونا متى صح بقى وما حي قاش هذا إله قاش هذا هو إله بصح سما حي تابع له ذو حويات هنا ضد اثنين أنا بكون شكان يا إله هذا وقت شكان يسوع سأنترت ذو حال جرب هنا ذو ويدي قاش هذا إله أنا بنقول شيء لها ما يشرح حدي أنا قرنيني حد زمان يزع وحال جرب هنا ذو ويدي اسم سواح كلام No, this is strong resistance. ويدي أنا كجوابي هذا أساس من السلام وكل شيء دونا قاعدتان كإله مركل في شوفي داعي يوبن الشات كده من القرآن كأنه معنينا هذا دغرسو جندوق يا أوبن الشات جفتر كل حال قيم طلبات فقرة كوبات طبقوا واحد مثل بيان مراها هذا دغرسو شفتاش فترة أوبن الشات جفتر كل حال فقرة السجالات طيب القرآن معناه واحد تاعي ربي كم جرى وحكسر ريا لبوا رد ملها سيان علي وما كان بتكون مسلمين كذا كانوا حلو شيء فتى شفاعة ربنا شاد جبتر كافرات فقرات سجالات مرات ربي كم أنا هم براديما وأرس كريت معناه وحويا تعالوا أما الصنم أما الصنم أما حكلوا على ماذا إيش وقالت كذا جبتر
rabbigaas malahan sawir farshaxan ama meel lagu sawiray ama taalo loo taagay ama sanam ama wax kale arkanayo Facebook aan ku arkay sidoo kale waxaa lagu soo celiyey taageeraha badan adduunka waa chapterka 32 faqrada 3 rabbigaas malahan sawir farshaxan ama meel lagu sawiray ama taalo ama sanam ama wax kale تضرب مسلمين دي ودي دنا خليها sidoo kale waxaa leedahay buugaagta hinduuga باسبور عالمي إله waa keli mid la beeyana malahan weligii sidaa darteed marka la eego qeexitaanadan ilaah waa keli wax lamidana ma jiraan qur-aanku wuxuu ku leeyahay suuratu al-ikhlaas suuradda 172 aayadda 1 ilaa 4 qeexida alle waxa weeyaan qul huwa allahu axad leh allah waa keli allahu samad allah waa kan danaha loola qasto lam yalid walam yuulad wax ma dhalin lama dhalin walam yakun lahu kufuwan axad wax lamidana ma jiraan قل هو الله أحد له الله واكلي أديكم قفك كلية أدوية كنول بعضها سأنيك قفك كلية أدوية كنول ما يأمها ما وحنا بني آدم مكلي جاب أدوك بني آدم ما يعني مثل ميزان قل هو الله أحد له الله واكلي الله الصمد الله واكن أود ولقي أحلى أديك أود ولقي هذا معناه هذا حب بدن ما هذا بس إن الإله كنا قنقرتها أنا كنا أول ولا جيدا وحب بدن مليه سيدا كرنا إله ماهي لم يلد ولم يولد وإحنا ما دلنا لما نضلين هذه لما السوق ما دلنا نسأل هذا بس إن الإله كنا قنقرتها أنا كنا سيدا كرنا ما ليه دلين سيدا ما نحن قنقرتها أنا كعرض ما ليه أنا كعرض ما ليه هذا بس إن الإله كنا قنقرتها ولم يكن له كفوا أحد مجرى وحلا مذا أمواك أنا وحكى شاكين يا قيختان كيجا إله قيختان كيجا إله يا متقان أنا كنت أكمل علي وحكى شاكين يا قيختان كيجا إله أنا مقانو سكه المام أديك قيختان كانوا تقانو أنا كنت أكمل بقي يا بينو قيختان بين يحل وصنعين إله أبتا أنا كنت كما هذا إله أديك أكى شاكين اسمه وقال لك كليئة وواحد وقال أنت لو لقصت وحبا موصل دلين السجل لما دلين سيدو كلام ونحن مجان marka lagu dhiso qeexitaanadaas adigu naftaada ugu yeeri kartaa ilaah anigu sama ugu yeeri karaa nafteyda ilaah haddaad u fiirsato waad ogotaa aniga su-aal baan ku weydiiyey laba waalid ma leedahay waxaad tiri haa haddii aad ku fakarto inaad tahay ilaah waxaa lagu yeeri doonaa qof waxaan dareemaya mudane waa inaan qayb ilaahay ka mid ahay adigu waxaad leedahay ilaahay waa keli aniguna waxaan dareemaya inaan qayb ka mid ahay allaha weyn annagu qayb ka mida baan u taaganahay laga yaabay in annaga ilaahay nagala gooyay taa waa qeexitaankaaga ilaah ee maaha qeexitaanka ku jira fiidaaga sidoo kale maaha qeexitaanka laga helaya qur-aanka kaasi waa qeexitaanka ilaah kale anigu kama hadlaya ilaah adigu aad rumaysan tahay anigu waxaan ka hadlayaa ilaahaygaan anigu aaminsanahay biscuit 50 cents ya biscuit 5 waa la ayaga dadra adiga isagu waa keli mana ahan qayb wax kasta ka mid ah iska daa ilaahaygan adigu aad ka hadlayso hagaag ilaaha aad ka hadlayso dhinac isaga tuur anigu waxaan ka hadlayaa ilaaha aan rumaysanahay ma fahantay waa alla keliya waa alla awood badan adigu ma haysataa awood aad u weyn oo la yaab leh ما يستعود نوعا هذا ما متى تدو إله عن كهالله لنا سكتور إله صد كهالله أجاك أنا أقول الله يجاي عن كهالله سيدا درت لا إله وحلم معناتها إن أنا يجرن إله إذا كلا بنتا لنا سكتور مركا أنا أقول عن كهالله يا قيخ دبتا مركا متقول كهالله يراد الله بالله قدر الله وحلم معناتها شن مدة سوا حلقة هذا بحساب تسرنا عن سكتور أنا أقول إله عن كهالله وأالله كليه وأالله دناها لو رقصته وأالله أوح isagana halalan alla wax la mid aysan jirin malahan laba waalid malahan ilmo uu dhalay mana jira shay waa isagu waa kali marmaysantaa ilaaha tilmaamahaas leh maya mudane ma rumaysni tani waa dhibaatada taa waxay la micnatay inaadan doonayn inaad rumayso allaha dhabta waxaan kaa codsanayaa inaad akhriso buugaagta hinduuga ee aan kuu sheegay sidoo kale akhri tarjumaadda qur-aanka kariimka ah iskuna day inaad raadiso allaha dhabta ah ee saxda iska daa ilaaha beenbeenta aad leedahay ilaah baa taana ilaahana anigu nafteyda kama soo qaaday inaan ilaah ahay
markaad ii iimaanaysa waxaad leedahay aniga ilaah baan ahay si aan kuu dhaho haa ilaah baad tahay anigu doqon maahe si aan u aqbala ra'yigaaga dhaho anigu ilaah baan ahay waxaad doonaysaa inaad jaxiimo ila aado laakiin anigu ma doonayo inaan jaxiimo ku raaco anigu waxaan rabaa inaan jannada aado waxaan rabaa inaan sidoo kale adigana jannada laakiin si aan jannada kuugu wado haddii aan kugu qanciyo inaan aniga ilaah adiguna ilaah tahay markaa waxaan wada aadi doonaa anigu waxaan doorbidayaa inaad jannada ila aado saa darteed waxaan kaa codsanaya inaad akhriso buugaagtaada muqadaaga oo banishaadka qur-aanka aqri naftaada baran markaa isoo raac si aan jannada u wadaadna insha allah mahadsani أنا حوف هسه والله